Assalamu alaikum, soo dhawaada dhalinyaro, mar kale iyo video kale oo muhiim ah asxaabay. Mowduucayna maanta asxaabay wuxuu ku saabsanaan doonaa maxaa imaanaya maalinta Khamiista, iconic moment nooca ay Konami keenaysa. Asxaabay, mowduucayna halka ayuu ku saabsanaan doonaa insha Allah. Intaanu gudagalin videogeyna, noo sheer gareeyo asxaabtiina la wadaaga, videogana like saara, una sheer gareeyo saaxiibadiina kale. Asxaabay, videogeyna maanta ama mowduucayna wuxuu ku saabsanaan doonaa maalinta Khamiista iconiga imaan kara ee lasleeyahay waa macquul iconigu imaanaya sida ani ay la tahay iyo sida loo hadalhayaba. Maxaa imaan kara maalinta Khamiista? Waa iconig nooce top 3 iconic moment ayaan ku sharaxaynaa halkani. Asxaabay, waxaa la filayaa maalinta Khamiista insha Allah in iconic moment Arsenal la keeno. Waa sida ugu badan ee la hadalhayo iconic moment books through oo Arsenal ah in la keeno ayaa lagu rajaynayaa insha Allah. Soo marka asxaabay, waxaa mid ah ka mid noqon doona isleeyahay iconicas Bergam iyo Lundberg iyo Roberto Pires. Asxaabay, waxaa macquul ah in books through gaani oo Arsenal dhinac kale loo bedelo oo laga dhigo Patrick Vieira, Saul Campbell iyo Gilberto Silva. Waa macquul in dhinaca loo bedelo oo ragga iyaga oo adag laga keeno. Marka la yiraahdo Arsenal ha laga hadlo ama ha la keeno la yiraahdo books drawers ee ku jiraan ninkii Campbell ahaa iyo Vieira ayaa ugu shubsan asxaabay. Waxaa la isleeyahay marka dooqa koowaad waa Arsenal ee la wada rajeynayo insha Allah in Khamiista la keeno. Dooqa labaad wuxuu noqonayaa asxaabay iconic moment Liverpool. Liverpool saa wada ogna asxaabay ayadana mar hore waa hore ugu dambeysay in la keeno. Waa la rajaynayaa oo aad iyo aad loo rajaynayaa in Liverpool la keeno. Asxaabay, karaa la noqdo hergeba hergeba iska jira. Soo marka asxaabay, dooqa labaad la keenay wuxuu noqon karaa Liverpool. Waxaana laga keeni karaa Liverpool Stephen Gerrard iyo Fernando Torres iyo Michael Owen. Asxaabay, saddexdan waa laga keeni karaa oo saddexdan ayaa la filayaa in laga keeno. Way dhici kartaa in macnaha lagu soo daro ninka la yiraahdo Xavi Alonso oo booskan oo macnaha Torres la bixiyo Xavi Alonso lagu soo daro, way dhici kartaa. Ama Gerrard la cuno oo Xavi Alonso lagu soo daro. Waa dooqeyna labaad ee la keeni karo maalinta Khamiista iconic momentiga la filayo ugu cadcad Liverpool ayuu noqon karaa asxaabay. Soo marka dooqa saddexaad wuxuu noqonayaa iconic moment Juventus. Iconic moment Juventus asxaabay, waa hore ugu dambeysay, maalmahan lama keenin, waa wada aragnaa iconic moment Juventus mar hore aan ugu dambeysay. Waana dooqa saddexaad iyo number 3 oo la dhihi karo waa la keenaya asxaabay. Waxaana laga keeni karaa Del Piero iyo Netfield iyo Pirlo. Soo marka asxaabay, Pirlo iyo Del Piero labadaas boos waa la dhihi karaa ama Ronaldinho cusbaa lagu soo daraa oo car new car ah oo soo bandhigtay Konami balse aysan weli keenin, ma aysan shaacin inuu free yahay iyo inuu koonis lagu gadanayo, aysan noo shaacin in lagu soo daro waa macquul oo saddexdan midkood la saaro. Soo marka waa top 3 iconic moment ee imaanaya maalinta Khamiista asxaabay. La socda video wixii insha Allah.